الله naxariistay waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Maxamed Gacal Xayo oo ahaa abwaan Soomaalida si wanaagsan ay u taqaanay kuna caan baxay gurowga iyo shirabka suugaantiisana laga baahin jiray warbaahintii qaranka Soomaaliya ee raadiyo Muqdisho. Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano xildhibaan oo wax ka qoro taariikhda iyo suugaanta Soomaalida ayaan ka wareystay taariikh nololeedkii Allah naxariistay Maxamed Gacal Xayo. naxariistii janna Allah iyo abwaanka geeriyooday Maxamed Gacal Xayo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wuxuuna ku barbaaray magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya halkaas oo lagu yaqaanay isna Allah naxariistay Sheekh Axmed Gabyo oo ahaa abwaankii Soomaaliyeed ee tiriyay gabadhii caanka baxay ee duriyadaada dab looma duugay kuwa dambaan u dariiq falaynaa. marka Maxamed Gacal Xayo goormuu bilaabay in uu gurow tiriyo anigu intaan isaga ka ogahay uu ii sheegay in suugaanta Soomaalida uu ku soo biiray horaantii sanadkii 60-aadkii wuxuuna kaalin runtii muuqata ka galay suugaanleyda Soomaalida ah. Cabdicasiis Cali gabayada iyo gurowyadii Maxamed Gacal Xayo maxaad ka xasuustaa? muddadii uu ku jiray suugaanta Soomaalida tirinta iyo curinta ama marinta gurowga waxa uu tiriyay suugaan fara badan oo aan lagu arkin wax turxaan ah haddii ay noqon lahayd ama noqon lahaayeen aflagaado inkaar meel ka dhacyo nooca ay doonto ha ahaatee. inta aan xusuusnahay muddadii uu noolaa Allah u naxariistay abwaan Maxamed Gacal Xayo waxa uu tiriyay gurowyadan aqoon-yahan isbar qabo taariikh aqal beena rabbi tara ku filan su'aal furan shay dambaalkii nabadda farshaxan qaladkii nasaxa فادقبق وايا دوا ويسك فاسحي فادقبق وايا دوا ويسك فاسحي إن كستو فلار ليس وراي ويسك فير مريض فانقواب الكيسي مدقون فانسنا جري عدنا فعلوا خير وما سمين فعلي قولكي انتان فراعيد دوق شري فالك ماندقني فردئي ما بحن فوحا والقوها قوقتاي فلد يحدقه مدقون في الدولة دي فانتنا معين فورد إلى الله من بغاشيني أنا قوها عليشي فردئي صوم فعلاليني ماشي اي قسي فورتين فود اللوقلين مردا برشان تاجر وافشلات مردي أم فكري وين أم فعل بحياي الله فحني فرح مدوا لقد عيسته فرور يا وحي له وفعتري فرس مدايده وين أن فوسك كاد لاي أم فرش حنكس أم هاري وحفق وقاي أبوي الفرام باين دالق فيجا فالك قرصن تمركن وفرس ما يجري قد ما يرح لقى فيق يوفير شرعه أقل فرق وين يا روس فيت لقوه يو فراشك يوحي قبل وين استقبل ناينه وهي فقاي يا دام فيل كتب الرام إن فرش عنك تاريخي يا فعيو جير كينا عيني قال في لما مرتدي فرفراي مردان فرش عن جرين فندال دري ما يشيني فرس مداركو هولا بدنكم في الناتين فرم الانتصار انا فقيركم حرشاشين فلا ارتبع دانجي بير لما فوت اللو قلين ننكي فول اللي باحكا لو ارتقي قول ما في ليني فرقو فيقا فالا دحنتنا ويفجع ايداه اناد فعل يا قول بحمرتان كما فوقات تاني فرس مدى قعمو سوحان لقى فرسين ماين نما فرير نداوي نمبات فليو تاكتيني مراكيب تسي فوررتي فرندق ليني دياراتك فانتوم كيو فلق النيبالك من فرشحن لقو رجل في لما ميداني حتى قرادي فهمت علمي لو وحوق فايدة Cabdicasiis Cali Ibraahim Maxamed Gacal Xayo sawirkiisa ayaa hadda iyo muuqanaya wuxuu ahaa nin xoog leh oo indhala-aanta ma ku dhashay anigu la kulmay isaga oo indhala laakiin Maxamed Gacal Xayo wuxuu ahaa intii uusan gelin ka hor tirinta suugaanta Soomaalida nin darawal ah oo ku shaqaysta gaadiidka la raaco ee loo yaqaano tagaasida wuxuuna indhabeelay isaga oo maraya meel u dhow halkii loo yaqaanay Shabeelle oo caanka ahayd ee bartamaha magaalada Muqdisho wuxuuna indhabeelay toddobaatamaadkii xaas iyo wuxuu dhalay ifku muga tagay naxariistii janna Allah iyo abwaanka geeriyooday wuxuu ifka kaga tagay xaas iyo dhowr caruur oo uu lahaa caruurtiisuna waxay kala joogaan magaalada Muqdisho iyo dalka Ingiriiska ee aan anigu hadda maanta ku noolahay. Maxamed Gacal Xayo wuxuu xanuunsanaa in muddadaas waxaa la suurtageliyay in dhaqaatiir isugu jirta dhaqaatiir ka tirsan kuwa caalamka gaar ahaan dalka Hindiya iyo Kenya ay isku day ka sameeyaan xaaladiisa. shiribkana waa tiri jiray sida igu maqalka ah marka maxaad ka xasuustaa? runtii aad bay igu adag tahay laakiin way isku dayayaa waxaanan dhihi lahaa qaran
qoys waxaan qaabiyaa u taal wixii ka dambeeyay dagaalada sokeeye wuxuu ahaa nin wanaaga ugu baaqa dadka Soomaalida قال النقويدي قبضتي هدين بدقليدي قال النقويدي وقدات كورتي كبحن دمقد كل كودي وبكا لغو قلادي وهدان قلبك الله كايدين قصد كيلي لما جاري كرو لغر شي جري قصيدة الإسلام كيو دادكي توصل كو قادي قول يفعل دادكي وهالقمي قلجدي لولكا قربض هادا وادي بدنياي غير مسؤول يلاي قفيا لوحن قوسكي قلان لغو قردو فيه kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Cali Ibrahim Xildhibaan oo wax ka qoray taariikhda iyo suugaanta Soomaalida oo iga waramayay Allah u naxariisto taariikh nololeedkii Maxamed Gacal Xayow iyadoo uu Cabdicasiis Cali Ibrahim Xildhibaan joogo magaalada London